بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كلنتي ونعكسن ميل كستوا عاد نقدر داون إنسان وحلقي عن كوبا لسنين برامج كجناة سيادة قالها أو تدبات كيف حلقة عن أكلات كذا وتن تي في كيونيفرسال ستوديز مقالة دا مقدشو تدبات كن داوديال برامج كنا جناة سيادة قالها وحين كجهل دونا فلنقين كصاحب سن وربحنتي أي صوصار تي دوان جارهن طبعا كي بيشن هدا عن كوجود جرنو baggiga adduunka taasi oo ka hadlaysay xaaladda dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya iyo arrimo badan oo ku xeeran guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Warbixintaasi ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka hadduu aleedmo iyadoona fursad aan siin doono daawadayaasheena ku nool shanta qaarada ee adduunka si ay iyana su'aalaha ku aadan arrintaasi noogu soo gudbiyaan ama hadii ay tahay ama ay hayaanba ra'yi ku saabsan arrinta aynu ka hadleyno. waxa barnaamijka marti waa gudoomiyaha bangiga IBS International Bank of Somalia mudane Hassan Ahmed Yusuf oo aan studio ku soo dhaweynayo marar badan aad wajigiisa aragteen barnaamijkana qayb ka qaatay isla markaana dhinaca kale aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqaalaha gudaha Soomaaliya iyo kan caalamkaba arrimahaas ayaan barnaamijka daawadayaal toddobaadkan kaga hadleynaa gaar ahaan barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha waxa sidoo kale barnaamijka ka hadlaysa xaaladaha guud ee dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya oo ay mararka qaar soo galeyso dhinaca hoos u dhaca shaqo la'aanta oo aad moodo in ay ka mid tahay falaaraha xoogale ee caqabada ku ah dhinaca kobaca dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya oo hadii laba la isla bardhigo aysan marnaba suurtagal noqonayn in kobac dhaqaal uu yimaado shaqo la'aana ay jirto arrimahaasi ayaan xoga ku saari doonaa hase yeeshee intaan idin soo gudbin warbixinta markana aan qadar yar ku nasan International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa uu fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu shaqeeyo qaab waafaqsan shariicada Islaamka waxaana dalka ka hirgeliyay adeegyo fara badan oo aysan hore u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale, bangiga waxa uu dhawaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyay dadka waddanka isagoo la jaanqaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan korso qaadid iyo maalgelin. Bangiga wuxuu ka shaqeynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah kaasoo qayb lixaadla ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kale oo bulshada ula diyaar yahay talasiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuq Bacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS. kulanti wanaagsan daawadayaal. Bangiga IBS International Bank of Somalia ayaan u mahadcelinaynaa dhammaanteenba oo barnaamijkan gacan weyn ka geystay socodsiintiisa. Inta aanan gudagelin su'aalaha barnaamijka, waxaan markana idiin soo gudbinayaa warbixinta hordhac u ah barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kadib 20 sano oo dagaal uu ku jiray waddanka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii siyaad bare ayaa waxa Soomaaliya hadda ay ka mid tahay 5 waddan ee ugu faqiirsan adduunka. 4 waddan ayaa Soomaaliya ka hooseeya oo kale ah Malawi, Burundi, Central African Republic iyo Niger. Wax soo saarka Soomaaliya marka loo qaybiyo dadka ku nool waddanka
oo loo yaqaan GDP per capital ayaa ah 435 oo ah tan Soomaaliya ka dhigtay inay ka mid noqoto shanta wadan ee ugu faqiirsan adduunka. Dhinaca tacliinta, waxaa lagu qiyaasay caruurta ay tahay inay waxbarasho ku jiraan iskuulka hoose primary school ayaa noqonaysa 240% tiradaas qiyaasta dumarku waxay ka noqonayaan 630%. Ardada ay mudan tahay inay tagaan dugsiyada sare ayaa ka yar 800%. Celcelis ahaan da'da loogu talagalay inay iskuul tagaan ayaa ah 200%, sida ay warbixintu xusayso. Dhinaca kale, heerka dhimashada caruurta aan gaarin 5 sano ayaa lagu qiyaasay inay gaarayso 290,000 caruur ee dhashaba. Dadka ay da'doodu u dhexayso 14 ilaa 29 sano ayay shaqo la'aan badani haysataa, iyadoo qiyaastaasi ay dhan tahay 67%. Warbixintu waxay sheegaysaa inkastoo wax soo saarku kacay oo uu gaaray 5.4 bilyan oo dollarka Mareykanka, qiyaas ahaan marka loo eego sanadihii hore ayaa dadka Soomaaliyeed in ku dhow kala bar ay ku jiraan faqiirtinimo aad u xoogan. Dadka Soomaaliyeed ayaan wada helin caafimaad iyo tacliin. 2 fac oo dadka Soomaaliyeed ah ayaan iskuul tagin. Tirada dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa 70% inay yihiin dhalinyaro, laakiin caruurta ay da'doodu u dhexayso 0 ilaa 5 sano ayay dhimashadu ku badan tahay. Dhinaca kale, wax soo saarka ayaa ah gebi ahaanba mid aan jirin. Wax soo saarka ayaa u badan mid la isticmaalo, waxa la maal geliyana aad bay u yar tahay. Taa micnaheedu waxa weeye, dadka lacagta ay haystaan waxay isticmaalaan wax ku dhow gebi ahaan lacagtooda, waana lacagta dibadda uga timaada ee macaawinada loo yaqaano. Dhinaca maalgashiga ayaa ah mid aad ugu yar Soomaaliya. Xoolaha ayaa ah waxa ugu weyn ee Soomaalidu ay dibadda u dhoofiso. Xoolaha la dhoofiyey sanadkii ugu dambeeyey ee 2014 ayaa gaarayay 5 milyan oo neef, kuwaasi oo u dhigmay lacag dhan 360 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Miraha waddanka ka soo baxa ayaa si xoogan qayb uga qaadan kara dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, kalluunka ayaa qayb lixaad la ka qaadan kara dhaqaalaha waddanka, laakiin waa qayb aan wax weyn laga qaban. Qaybta adeegee la yiraahdo service sector ayaa ah mid aad u xoogan, sida diyaaradaha, taleefoonada iyo hoteelada, laakiin warshadaynta oo qayb xoog la ka qaadan karta dhaqaalaha ayaan badalka ka jirin. Dhinaca kale, ayaa waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaha Soomaaliya mid isticmaalka lacagta doolarku uu aad u sarreeyo, waana waxa loogu yeero doolaraynta lacagaha oo aanay hay-adaha lacagta shilinka Soomaaliga ahi awood maamul u lahayn, sida ay warbixintu sheegtay. Sidoo kale, waxaan la dhaqangelin monetary policy system mar haddii aanay jirin bangiyo isku xiran iyo hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Si loo kordhiyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, waxa uu u baahan yahay sumcad abuurid iyo maaliyad. Soomaaliya waxaa ku badan adeegyada lacag dirida oo intooda badan ay ka shaqeeyaan xawaaladaha ama mobile bank, labadaasina aanay sababin sumcad abuurid ama maaliyad oo muhiim u ah dhaqaale kordhinta, sida aynu kor ku soo xusnay. In ka badan 80% dakhliga dowladda federaalku waxay u isticmaashaa mushaaraadka iyo kharashaadka xafiisyada, halka waxyaabaha adeegyada bulshada loo yaqaano sida tacliinta iyo caafimaadka horumarintu noqonayo 300%. Horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsigana ay helaan 700%. Dakhliga ay dowladdu ka hesho dalka gudihiisa ayaa in ka badan 70%. Waxa uu ka yimaadaa canshuuraha ay ka qaado ganacsatada. Dowladaha Soomaaliya caawiya ayaa iyaguna bixiya kala bar guud ahaan dakhliga ay dowladda federaalku hesho. Warbixintu waxay ku soo gabagabeyneysaa sanadaha 2015 ilaa 2017 oo aad u kordhi doono dhaqaalaha Soomaaliya haddii nabadgelyadu ay sii socoto. Sidoo kale, dhaqaalaha waddanka oo soo kabca waxa uu ku xiran yahay xasilooni xoogan oo laga dareemo guud ahaan waddanka Soomaaliya, iyo haddii doorashada 2016 si wanaagsan loo maamulo in Soomaaliya la heli doono dhaqaale fara badan, sida ay warbixintu qorayso. Wahagaag aad buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeheena Axmed Nuur soo gudbinaya hordhac weyd barnaamijka oo soo koobaysay macluumaad aad u baahsan, isla markaana faa'iido weyn u leh bulshada Soomaaliyeed oo ay wax badan ka barteen. Waxaana macluumaadkaasi uu aasaas u yahay dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha guud ee la xiriira. Gudoomiye, soo dhowaanici su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Sideed u aragtay warbixinta, dabcan oo dila daawatay, hortaada ka daawatay, iyo macluumaadka, siday kula ahayd guud ahaan warbixinta? bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah
السلام على رسول الله وربحين تو حصوص علي والبنك هياد لو كل سوية هاي معلومات كي بحيسو ان وانا بيكتر اما صورك دقالة الصومالية لقى قادنا ايو انو دقالة الصومالية و برك الله يقول صنة دي هورو وكفي عاي هاي لكن هل كي لقى الدنيا انو قاعدين ان انو ولي ورشدين ايو حصوص علي انو تشرين ان هادا وحال استعمال او صرفي سكتر كو بدني هاي ان اسكولة دي dhaqaale badan iyo taa iyo caafimaadka iyo meelaha ili dhaqaale ku soo bixin lahayn aanay lacag badan gelin lacagta wadanka soo gasho ama cashuur ku soo gasho ama caawimo lagu bixiyo ay gasho an administrative ama an mushaar lagu bixiyo iyo adeegyada aan adeegyada dhaqaale ka soo bixin marka waa warbixin ushku waa baaritaan waa qof caafimaadkiisa baaro kale wuxuu sheegay meesha ah in shaqada u badiso waxaa baahan yahay shaqo badan baa lagu fadhiyaa oo xagga sharciyeynta ah xagga warshadeynta ah kaabayaasha dhaqaale in la hagaajiyo wixii uu dhaqaale ku kormeeyey in laga faa'iideeyo dadka da'da yar ee Soomaaliya ay leedahay in markay warbixintu sheegayso dhimashada carruurta inay ku badan tahay micnaheedu wax weeye caafimaadka dhinaca caafimaadka ayaa shaqo badan u baahan laga qabto marka qodobada ay soo qaadato dhan waxaa leedahay warbixintu waa kuwa xoogaa aasaaskoodu uu xaqiiqiyay waa xaqiiq mar hadii hadda ay soo saartay hay'ad lagu iskurtay dunida oo dhama soo saartay way aan ahayn annagu ka qaadano aad baad u maasanta waxaan rabaa in aad sharaxaad ka bixiso waxa loo yaqaano credit creationka ama wareegga lacagta oo aad moodi iyadu inay qayb ka qaato dhaqaalaha oo la yiri Soomaaliya iyadana maba lahanba warbixintu sida ay sheegtana waxa la yiri Soomaaliya dhaqaalaheedu waa cash maxaa loola jeedaa arintaas aan labada arimood credit creation iyo inuu dhaqaaluhu ku salaysan yahay cash economy inuu yahay minada waxa weeye markuu qofku doono inuu maalgelin u helo dunida kale in joono waa wax la yaqaan meelaha laga helo bangiyada la taga qofku ka helo hadduu u qalbo weeye hadduu fikrad fiican hayo ama uu hayo barnaamij fiican horumar keenaya hay'adu qofka damiinaya jira oo dabana damaanada tayo lacag ku soo qaataa hay'adu loogu talagalay dadka caynkaas caawiyaan macnaheedu waxa weeye dadku dunida inay helaan dhaqaale ay fikradahooda ama biskooda ku maalgeliyaan way u fududahay inay helaan soomaaliya caynka maaha markuu doonayo dhaqaaluhu inuu qofku wax samaysto meesha wuxuu keelaya waxa weeye waa dadkiisa waa wuxuu kaash haysto kaashka uu isticmaalaya ayaa loo baah ayaa ay warbixintu sheegaysaa marka leeyahay waa cash society meelaha waxa weeye meelo badan ba lacag laga xisaabiyo wax loo yaqaano waxaa jira M1, M2, M3 ama ah lacagaha la isticmaalo demand deposit, term deposit iyada yani Soomaaliya waxa tuna lama isticmaalo waa wax ku saabsan cash base qofka cashka ayaa ka qaado weeye tikada micnaha waxa weeye lacagtu way inay wareegtaa ma lacagtu meesha kama qantahay bangiguna dadka ku sii wadaa maayo lacagti way baabaas hadii lagu sii daayo laakiin damaanadu waa meesha kama qant damaanad ama hay'adaha dawladdihii ahayn sameeyaan oo dadku lahaado wadan kastana waa leeyahay bangiga waxa jira diploma ka kamida ka caawiya SME oo kala bangiga gaar ah caawiya oranay bangana ku dumin lacag ka qaado ma hayo inay lacag bixinayaan bangi horumarinta Soomaaliyeed micnaheedu waa maxay inuu horumariyo hay'adan horumariyo yani isagoo channelka bangiyada maraya ma isagoo bangi suuqa soo galay ganacsanaya lacag bixinaya ma waxaanu damiintaa weeye oo laado
خروص عو أنا جا كابحنا سودا قالوك عو سنا أوجد أيام حشر مكان تحصل دم مكان بدل مكانيسم كي يكواياشي إنستيشن دي وحن توصل لها أما تذكر إنكوريجمن سين لها أو ديرجلين خروص عو ayaan jirin marka waxa soo dhawaas biirsada way aad baad u maasantaa warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in shaqalaanta Soomaali ay tahay 67% waliba ay aad u taabanayso dhalinyarada daadoodu ay u dhaxeyso 14 sano ilaa 29 sano ee maxaa laga qaban karaa tii leedahay arintan shaqalaanta Soomaaliya taala waxa la wax looga qaban karaa mid adan laba noqon to ugu miisa wax looga qaban karaa waxa weeye wax soo saar in la helo Soomaaliya inay lahaato wax soo saar macnaheedu waxa weeye in we create economy dhabta dhaqaale dhabti waa manufacturing bar wax soo saar in Soomaaliya warshada wax soo saar yeelato dadkeedu inay ka shaqeeyaan illa warshada la helo warshadaha wataa waxyaalaha kale ee dadku ka shaqeeyaan ee service sector ka soo kala accounting kala wax laga shaqeyn karo oo dad badan ay ka shaqeyn karaan laakiin markii warshada aan jirin xagga accounting sameeyaan amen marka weyn warshada jiraan warshadahaasi ayaa keenay in company kale ka soo kamaan marka waa wax soo saar Soomaaliya shaqalaantida wax laga qaban karo ilaa la helo wax soo saar lama isran buux aad baad u maasantahay een dhinaca kale waxa leeyahay waxa een aad isugu xiran deganaashaha maamulka dawladnimo iyo een kororka dhaqaalaha maxaa loo jeedaa arintaas een waarin daba waxaan waxa isku xiran loo jeedaa een marka la eego waxyaalaha keena dhaqaalo inuu horumaro nadariyadka ka hadla dhaqaalo inuu horumaro dhowr waxba tilmaamaan in capital uu jiro raasumaal in jiro dad shaqeeya oo magaraso labor wala capital and labor in resources ay jiraan wax la horumarinayo inay jiraan waxyaalaha lagu dara waxa kamid ah marka ama dhaqaa in technology uu ka qaato dhaqaalaha inuu kobco iyo political stability macnaheedu waxa weeye deganaashaha siyaasadeed uu wadan leeyahay wadanka si uu xoog ugu kaco lacagaha wadanka la soo galiyo waxa kamid ah FDI lacag la yaqaan foreign direct investment lacagaha dadka dibadda soo galinaya ama marka soo qaad Soomaaliya dadka 2 milyan ee Soomaaliya dibadda ku maqan lacag soo galinayaan hadaan wadanku aan xasilooneyn hadaan wanu deganaashaa saasad lahayn u soo galayaan dadku ma infaskaranayaan dad baa jira lacag badan haysta doonaya meel ay ka helaan faa'iido galinaya lacagtoodii wuxuu arkay Soomaaliya faa'iido badan laga helayo laakiin lacagti ma imaan soo hadaan ay jirin xasilooni siyaasadeed economiga marka dhaqaalaha inuu kobco iyo xasilloonida siyaasadeed aad bay isku xireen way isku xireen ba marka waa number 1 at least ay u yimaada ayaan xasilloonida siyaasadeed waa in jirta hadii kale imika wadamada dagaal ku dhaco masar oo kale imika bariga dad ka dhaceen waxa ka baxay lagu leeyahay lacag lagu qarsinay in ka badan 100 bilyan ba ka baxay capital flower la haddii wadanku uu khaxal siyaasadeed u galo ama ay qaalis isbedelo dadkiisu lacagti way la baxayaan macnaheedu wax ma yahay hadii wadanku uu deganaasho helana lacagti waa la soo celin marka dhinaca si aad isaga xiran yihiin waaye een sharciyeynta ama dhinaca legal framework een iyo dhaqaaluhu waxa leeyahay een iyana sidoo kale aad bay isugu xiran yihiin isku xirnaashahaasi iyadana faahfaahin naga sii macnaheedu waxa weeye waa dhibaatada maanta Soomaaliya haysataa in ay jiraan sharciyeynti adduunkan wax kasta sharci bay leeyihiin waxaa marka hore waxa la sameeyaa sharciga markaasaa sheegi la sameeyaa sheegi lama sameeyo ilaa sharciyadu ku shaqayn la sameeyo salaada lama tukado ilaa axkaamtii kaa jabinaysa inu garanno waxaasa kaa jabi salaadii saasaa caynkaasay tahay waxaasa kaaga xidhantaa waxaasa kaaga burtaa waxaasa jardhada lagu helaa khushuucda saas kale waa shuruudiskii xukumeeyay weeye marka haddii tahay maalgelinta shisheeye imanaysa haddii tahay imika sharciga baarlamaanka hor yaala ee weli la akhrinayo facebook looga oo adeta iyo shuruuc kale la xiriira waxa loo baahan yahay in uu sharci wada ku leeyahay sharci kale haga hay'adaha dhaqaalaha waana muhiim aad bay muhiim tahay in la helo sharci suuqii kala xakamayn inay jirto ay fiican shuruucdaas oo marka la fuliina la garanayo halka marayaan marka lagu khaldamana khaladkaas sidii loo xusixi lahaa la garanayo iyo hadii imika oo dad ajaanib yimaada wadanka oo lacagtooda ay gashadaan oo laga qaado guryahoodii haddii maxkamadda loo galan waa inay u soo celin karaan ilaa iyagaas kale haddii sharcigaas uu yahay sharci waxa ay kulminayso cid ku imaayso haddii sharci jiro wixii dawladda loo wareegayso cid imaayso marka waa inuu sharci horta uu jiraa waxaaga ilaalinaya alaas kale leen waa xuquuq waa maal maalku waa inay diinta ka taagan tahay waa shay kaliya qofka xaqiisa
ah inaan lagu dulmeeyin oo laska ilaaliyey oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay xajatulwadaac oo kale uu ka hadlayay wallaahi qof kasta maanta waxaa ka xaarana cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxaan waa hanti hanti in la ilaaliyo baahan tahay waxyaalaha ilaalinayna waa sharciga ilaa sharci la helo waxyaalo badan oo aynu samaynayno waxay kama jiraan weeye marka waqtiguna uu socdaa 2015 la maraya waa in si dedega sharciyeynta la fududeeya laguna helaa haddii kale dhaqaalaha ayn fulino ma helino way oo aada ba u xirnaa doontaa hadleeda aad bay isugu xidhayin ba oo labada keliya aan kala maarmin way aada baad u maadsan tahay su-aalaha kale ee haa iyo maya ayaan dib ugu soo laaban doonaa balse inta laga gaarayo qadar haysiin international bank of somalia waa bangi casriga oo ka diiwaan gashan bankiga dhexe ee soomaaliya waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada islaamka waxuuna dalka ka hirgeliyay adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada soomaaliyeed bangiga waxa uu dadaal dheeri ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn kuwa yaryar hay-adaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka isagoo la jaanqaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan korsoo qaadid iyo maalgelin bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha soomaaliyeed isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey ganacsigayga kor uu soo qaaday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah kaasoo qayb lixaadla ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada i b s waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha baabuurta beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida elsiyada waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad i b s waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talasiin ku aadan arrimaha ganacsiga maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada muqdisho sida xamarweyne bakaaraha nambar 4 suuqbacaad iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka aadan cadde iyo dekedda muqdisho i b s waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta waagag weli barnaamijka ganacsigii dhaqaalaha ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal qaybihiisii dambe ayaynu soo gaarnay iyadoona daawadayaasha aan siin doono fursad dhinaca taleefanada ah oo su-aalo kooban haddii ay barnaamijka ay weydiinayaan guddoomiyaha bankiga i b s iyo aragtiya la xiriira waxyaabahaanu ka hadlayno ee ku saabsan warbixinta bankiga adduunka hase yeeshee aan dhinaca su-aalaha haa iyo maya guda galo guddoomiye waxa uun kaa rabaa keliya haa iyo maya ama run iyo been ama sax iyo khalad mid aad u fahamto su-aasha kuwaad waxay tahay waddanka aan lahayn xasilooni siyaasadeed waxaa la yidhi ma helo maalgashi dibadda ah oo ballaaran haa iyo maya haa waa sax maxay ku tahay waa tin haddii ka hadlaynay in la helo oo dadku helaan waayo waxay u baahan yihiin maalgelinta marka meel maal la geliyo mudda la suga si ay uga soo baxo wixii faa'iido la helayay waa in lagu xisaabta marka waxyaalaha waxa la dirsay caalamka oo la xaqiijiyey daraasad marka lagu sameeyey tiyari laga sameeyey nadariyad in wadamada siyaasadoodu ay degan tahay maalgelinta ku balan tahay wadamada siyaasadu aanay deganin aanay maalgelin gelin wax la xaqiijiyey marka meel kasta oo aanay siyaasadu deganin maalgelin ma gasho siyaasada deganaashadeedu maxay tahay waxay tahay oo lagu qiyaasa waxa loo yaqaano power transferka wax loo yaqaano economigu waxyaalo ku fiican wax kamid a shay kasta waa la qiyaasan marka marka le economigu dhaqaalo wuxuu ka hormaraa waxyaalaha caan kasta capital resources la sheegayo tacliinta educationka technologyga iyo political stability siyaasadiisa waddankaas inay degan tahay maxaa lagu qiyaasa marka waxaa lagu qiyaasa sida powerka loo transfer garanayo haddii powerka si peacefully awoodda laisugu dhiibo inay tahay marka taas
حسنًا كلك الله حبيبي إن بدك good law and order كلك الله يا law and order وين ماشي تشرو law and security وين ماشي تشرو law and order بتركو وتشرو حبيبي وشري ال prediction قصة من كرتون صادم هدي وحال ضمان محاكا إنكما يا هدي وحاسو دعام محل يليا ورقفك وفهم يا سيناريو وكل تطبيق محاصر بحكرة كاسب لبلا شيء بلو شيء لا دقنا شاسي يا سيد مرة لقى على دقنا شاسي law and order إيو power transfer كا أود وريجا واي ها او كوساب سنين عين ولجين تاوذها او اسبدل كما مولاي مولاي سؤال شالله بعد هاي ماي شغل انت وحوين لما غا من كرويا ليري هدي انو جيرين وحصو صار ودبوي وها شوفتو وحوي ان واحد تروح له يقانون ريال ايكونومي وين هروس وشيني او حصو صار كا هدا ودن ولي يعني ستوك ماركت كوكالي ميلا لقي بيو اسمته اما ساميل شركتها هذي كراش كده عام أي واحد عن وحبذ المكينات، لكن ريال إقonomي اللي هذا حبيه وحصصار كده كلية، وحصصار كنا ودنا ك وحبيه ولا في تبرتيسة، هذان ودنا كوحصصار شرين، دتك وحصصار أنا شرين، وحبيه ودنا كصوف فقير، وإنه وحصصار شرو، معناه ما ها هنتمنا قلنا الصومالي ودنا لا يكون عمستي وحيارد دنيا بدنا إن كنا لقونا ريال لقونا لقونا نيسان، يعني ودنا كشبان. يعني بدك هذا واحد من الأجهزة هنا، وهذا هو ده قاله على بار الدنيا ده، هذا إنك استحاد بكون على قرار، خذوا كده، بركب حبي ووحلي وحصصار بالليه، هذا ما له ناتشر وحصص هذانا، وطبعاً، لين على تكنولوجيا، هاي يكون مرين، وانت حصو قاتم بحكم يبي يبي يبيه، ورسالة شو حبي أنا هنا إساسا دي هج لها كبعين لها ديرجل لها أنا إتران ويه. مر هذين أي وسياسيين مقيهين أو مالجشي مقيه هاي مسكح من مقنت الحصص صار لهن ودن كسحوي إم بضم بفقير نقلايا. واي هذا بضم عسنتها سؤال شو صدحت نقلها سومالية هي ذها معمولة وحلي أود أملاهان كران هدي عن لهرين لعق لمعمول كرو سداشين سومالي. وادب وها وحوي أن marka wadan dhaqaalihii suubaado horta waxa weeye waa in lacag aad leedahay isticmaashaa hadana lacag aad lahayn isticmaashaa micneedu maxay tahay micneedu waxa weeye wadanka kale ee lacagtas kale siyaasadihiisa ku qotaysan ama ku jeeda lacagtooda ayaan ahayn aad raacdo oo laga yaabo dhaqaalaha in adiga wax yeesho tusahan mar hadii aad isticmaalayso dollarka dollarka mareenka dameela laga xukuma u leeyahay marka خاص بالله ديا كربوك على إنترنت ريس كل شقيا وده كتبوا ده قالس فلوك إني يو لي وانت عديك واحد كيف بحنا سا واصل سا فإذا العت الجيل ين عديك صار سال جيا با يجي إني أهل صار جي بس كم ديل تري كتيد ها نروح بي سياسة جارة لوح حكومة العتن استعمال كده عديك أمريكا عد استعمال شو حبي ما أود العتها بماها صار هذا سواء قدرنا غريقة يمكن هذا مثلاً كده عدوك لعج توديك يورو أي استعمال أنا قاتين لعج توديك كتير مركّب لعج تي يورو مركّب قالي جروده قالي مركّب الله يجو مص حكم مص ما يكرم وحيلها مركّب ودن ك ودن كم إذا ودمنا إذا مركّب قالوا حما هذا وحيلها يسمع حكم إذا لعج تودي فلوس حكم سمايان معناه حبي قيمة هالعج تودي هوسو ديجان سي وحيف شو قبته واي دقالوا صاقع مركّب لكن لعقتنا استعمال العقد هذه ماها يعني واحد يمر كاين خوص دع وكسمين كريم واحد يا دقالاك مر كاين باب قوي مر كاين وجراء العق هذا أذوق مامور كرتو وود أسكال هذا هاي أو دقالها قادوح ماذا أذكو مامور كرتو هدانا أنا وجرين العقد هذا مامور كرتها واحد يا سياسة دقالها أضرع السياسة هذا دي عنكو هبونا الملك اللي جد شيء يقولش لي العقد استعمال ساعة يا وحاولتها وروح لو بهاي هاي العقد هذا إنا الله هتاضجة وروح إن فهنو العقد هذا أدو كرنا وقاضي كرتا وأنا تعين كرتا وصوري كرتا العقد قرنا هوس لوردي قام مركو دقالة أقول ليتو العقد اللي شيء معناه حوي واحد بضم بالآلات ودك أدي كوه رسي في سنة مركو يمسي جاك بضنا يا دقالة أقول صون قنية صار استعمالها إن الشورت سمري هذا نسيجنا تاس أي واحد كده قالوا مركا تاس وين الحكومتها؟ لكن هذا استعمال ستة هذا الحكومة تدمعني دوي. وأكون أكون كرتيلا ملك على كسرت. سيد الروش كا تيكون عضو كل هذا مركي ونقبتين توي سارين. وعند مودين لعقت الربل كا وحتى مركا قار بنجي وانترست زيادة مركي ودن كده قاله حوكله مركا ملوق على كرات صالح.
تقريقة صالو قانكرا تاس ايوه كدو ذا حيقيم لعكتو دو قيمو دو صدعي وانا قوتين تي اوقيد وايوس الدنك لما يعملين مركا وين العك بدون كوب بحيان سي صرف كودي قلاد وين كوب بحيان وايوه دنك دي بدو حكسي بسنية او بانت العك قلاد بدو بانت او دولار وكرين هاي ستو دي بده انترناشنال كرنسي يوحي السنة لكن العك تو ذا حيستان مركا مركا انا دي بده يبسي ودي بده ابليه هاي وانا الدولار بدو حيستان وانا مدبطيه كمان الصومالي بك ان اي وحيبسي قد بده وبليه هي وحصصار كنا ويلي هي برك 6 دولار بدون ما لاقوا باهين ان صوصار برك تاسو كدو انت لكن انت كم مناسب حوي وتقري هذا التقرير وتمانت هاي ستاو دنك دين مالك لو يقال وحا كو دعي سنتين انت ايدتو كو هورا ودعين لكن ايدتو مشكل دابا كبحين صوتو ما حي لعقتو ده حسين ما عملي لكن مكا يورا جرى يورا اسكلا يورا اسكلا يورا اسكلا ميل بلا واخو سنتر بلوك يورا صوصار ايغو صوصاران taas ka inta marka marka inagu kala imka dollarku markuu hoos u dhaco way wadamada kale marka loo eego lacagaha kale maxayna wax weey lacag baan luminaadeen Soomaalinahay markuu kaco imka xaaladu maray Soomaaliyo fiicanta oo alaab badan ma ku helna way laakiin uma fiicna dhaqaalaheena dollarka isticmaalka dadka Soomaali faqiriinta dollar ma isticmaalaan sidii Soomaaliyeysta marka waa arin u baahan in si fiican wax looga qabto siyaasada adag la helo shilinka Soomaaliga in lagu siiyo priority ama ahmiyad weyn si xakamaynta naqaalay arimay salaaf een marka aad eegtid Soomaaliya waxa leeyahay een dhaqaaleheeda wax korbo soo kacay sanadihii u dambeeyay laga soo bilaabay 2012kii maxaad si leedahay sababaha ugu weyn ee arintaas keentay waayta een do sabab noqon karaan mid waxa weeye sida warbixinta sheegtaba ee xoolaha inta loo fiicnay in ka badan bandhofina oo ilaashan iyo xoolaha dhibaato dhacday oo cudurada la sheegay waxa jiray marka dhoftaanku inagu yaraa imika xoolahi dhoftaanku xuluu soo batay doorkii u dumisay ayuu soo batay 5 milyan baa laba sano ka soo dhaafay taas qayb kamid noqon kartaa in qayb kamid ah maxaa kordhay wala isweydiiyo dhaqaale uu kordhay وكلمات لا لكن ما حاكر داي وحاكر داي وحاوية مركا ميت كميدي وحولها للدوفيني نغان كرتا طلبات نغان كرتا حاوية ألاب تبضن أن استعماله أيا كور داي مركا حاوية ألاب من استعماله وددكو مغالوك صوبتي مغالو يكيوردن معلو حي ألاب بضن بالاكيني مركا ألاب بضن لكيني ددكين العيالة صدري ديبود العيالة صدري أيقنا يبطي قالينا دي اكتو حبطوها محي consumption كرد consumption ka anagu ma lihin saving wana wayala ceebta dadalaha Soomaaliyeed u leeyahay ummadu yana saving lahayn laakiin ay wuxuu daba isticmaasho waxa adduun marka leego maxaa kordha marka leego oo sheegaysa xisaayadku waa consumption ka wax loo yaqaan isticmaalku waa isticmaalki adeegyada oo ah badanka waxaan culanay iyo waxaan la soo baxnay oo ah wixii la soo dhoofinay marka dhinac ka marka eeto waxa soo kordhay wixii dibadda laga keenay kordhay isticmaalkoodi dadkin lacag ay helaan oo wixii la keenay marka kordheen dadkii lacag badan ka soo baxaysa oo cashuura macnaheedu waa cashuurta dawladdu way kordhay maxaa keenaya waa kordhitaanka waxa la keenay isticmaalkii wax soo saarkii mu kordhin oo dhinaca beeraha iyo beerihi adeena qoto kaluumaysiga adeena qoto kaluunki adeena qoto warshadeenti oo buu jiraanba dhinaca xoolaha mudadkeena in yar oo xoolaha ayaan kordhay laakiin waa isticmaalka way consumptionka waxa kordhiyay marka waa isticmaalka isticmaalana oo lacageena ku bixinno special lacagaha dibada laga soo duro in stefi ka sameeyo way marka misalada hadii beerihi iyo kaluumaysiga iyo dhinaca warshadeenta lagu daro aad buu dhaqaaluhu sii xogay salaam ayaa dhaqaaluhu Soomaaliya la isku mahayay 5.4 billion ba laga hadlay shanta dawladdu ugu fakhirsan beernahay meesha dhinaca dad ay to Soomaaliya meesha xukumaa salaas way Soomaaliya dadka kaliya anaga hooseeya uma lahayn afrodan Soomaaliya on natural resources ka haystaan dunida haysan weeye marka su'aashu waxa weeye waa hal u taala maamulada Soomaaliyeed oo dhan waa hawl u taalay waa u taalay dadweynaha shacabiga Soomaaliyeed in ay dhaqaalahooda ka qabtaan marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye in marka hore la helo safe way la helo dadku inay safe leeyihiin waa inuu investment u jiraa waxa la invest gareen kara waa inuu jiraa ayaa loo baahan yahay investment marka la helo oo safe la helo dabana waa in wax soo saarka soo saara waa in ay ka yaraato waxaan dibadda ka keensanana waxaan gudaha ka soo baxnaa in ka soo qaad tamaandho tamaandho wadanka ka baxdaa ka jabal soo dajiya way
أنا بورد مسؤول دشنا أنا إنه بده كويه لا ويا لا يدل سامي كويه أنا وين لهلا وين بده لوس ما يلا عايز تنبده كوب بحنا جوده هنا كوب الجلد فرصة ده لقي فايدة قلب بدن يمدان كشقيان خبرات بدن لقي هلا ودوت كيش قلام تحس كوب بحنا ورشدي يسفر فران قلب مركب كوعية واي أت بعده ما سنت هاي جوده ميها بنك هاي بي إس إنترناشونال بنك أوف سوماليا مدن حسن أحمد يوسف أيوها وبرامج كا جناح السجاي دقالها إيه لقيب قادنا يتو دبات كان برامج كي وان قدهان كهل دي ناي فلانقين كوساب سان واربحين دي بانقي قادون كا انتا عيان كوسو قبا قبين ايا وحان كحوما هين وقتي غو نقيد لادي وان داو وديا شخار رئيس وقتي انا وستين ناي تليفونا دي نواقيب قادنا سيئ شيتو دبات دي دنبي ايان فرصتين دونا بانقي قا اي بي اس ايان مرلا بادي مرسد حاد بوماد علنينا تابقلين تيسو كو آدن برامج كان قانع سيقنا قالها وحان سيدو كلو ماد علنا يا صاحبة دي برامج كي قاعن سينا عفر سمضة عبد الرساق محمود جامع إيو أحمد نور علي محمد إيو سيدو كلا علي نور صلاة تاني تان برامج كان من لمدة كل مدونو سيدا سيو نبت قليب International Bank of Somalia وبنك عسريا وكديوان قشن بنك قدحية سوماليا وحونا فليا دمان هولها قناع سيقي إيو مال قشيقا iyadoo uu shaqeeyo qaab waafaqsan sharciyada Islaamka waxaana dalka ka hirgeliyay adeegyo fara badan oo aysan hore u heli jirin bulshada Soomaaliyeed bangiga waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa daboolida baahida maalgelinta ganacsiga bulshada sidoo kale bangiga waxa uu dhawaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn kuwa yaryar hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa banaan runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyay dadka wadanka isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan korso qaadid iyo maalgelin bangiga wuxuu ka shaqeynayaa waawurida fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii maalgelinta u sameeyay ganacsigayga kor uu soo qaaday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa bangiga wuxuu ka baayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyay adeeg u gaar ah kaasoo qayb li xaalad ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta hab nololeedka bulshada IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha baabuurta beeraha iyo dhammaan hantida magurtada bangiga wuxuu ku soo kordhiyay nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku haboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada waxa intaas dheer adeeg xawilaada lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyad iyo mid caafimaad IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talasiin ku aadan arrimaha ganacsiga maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maareyn karo bangigu waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne Bakaaraha Nambar 4 Suuq Bacaad iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka aadan cadde iyo dekedda Muqdisho IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta